maamulka gobolka karkaariyo ka degmada qardho ayaa beero walaalaa waxa uu magaalada qardho ugu kala wareejiyay geel maga wariyahayaga daawud maxamed xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya geelani oo dhamaa 33 halaad oo ah magti jifida ayaa laga bixiyay muqtar saciid xasan oo dhamaadka sanadkii hore shil gaari u geystay ku dhintay marxuum muqtar cabdi ismaaciil gudaha magaalada qardho waxana beesha marxuumka ka dhintay muuse saleeban magta ay kala wareegan cali jibraayil goobta geelani lagu kala wareegaya waxa gobjoga maamulka gobolka karkaarka degmada qardho taliska ciidanka magaalada iyo waliba odayaasha labada beelood ugu horeen waxa goobta ka hadlay samadoon saciid xasan shirwaac iyo nabadoonada kale ee beesha cali jibraayil waxayna cadeeyeen inay walaalahooda ay ku wareejiyeen 33 halaad mag shila wadiilaynaay uu raiso jifidaysi 33 geela qolada cali jibraayil laga rabo hadii ilaahay waa keenay oo waa ku wareejinay qoladii ugaar saleebaan waxaan sheegaynaa laba qolo ugaar saleebaan iyo cali jibraayil geel 33 ugaar saleebaan baa qaatay cali jibraayil baana wareejiyey geelaas waana la kala wareegeen waana lagu kala baxay nabadoon faarax ducaale iyo weliba cabdi maxamed xasan oo munaasabadda ka hadlaya sheegay inay geli magta ahaa ay kala wareegeen beesha ay walaalaha yihiin cali jibraayil baan ka dhashay oo aan ahay halkaa waxaa la isugu keenay oo lagu kala qaadanayaa geel maga oo jifiya oo 33 geelaa waxaa keenay beesha cali jibraayil waxaana la wareegtay oo hadda gacanta ku haysa beesha muuse saleeban arrintaasoo ay harsan tahay arrimo kale oo u dambeeya oo magdherartii iyo arrin kaleoo nin xiran hawshiisa iyo taladiisa halkan waxaa naloo ku keenay oo nala ku wareejiyay 33 oo jifi ah wixii dheeraad ahaa way maqan yihiin haddii ay tahay nin xiran iyo haddii ay tahay magta wixii ka harsan beesha cali jibraayil 33-kaasay nagu wareejisay waana kala wareegnay gudoomiye ku-xigeenka gobolka karkar iyo taliyaha saldhigga degmada qardho goobta ku sugnaa ayaa sheegay inay mararka yihiin sida wanaagsan ay labada beelood u kala gudoomeen geel iyo magta ahaa beesha cali jibraayil waxay ku wareejisay walaalahood beesha ugaar saleeban 33 oo jifo ah goobjoog baan u nahay dabcan geelu waa kaa naga dambeeya waana ku mahadsan yihiin sida quruxda badan wax ku dhammaysteen waana uga mahadcelinaynaa labada beelood